and the belief that somehow, probably very unwittingly, you are a catalyst in this whole incident. Okay? There's a possibility that they... haweeneydan ay booliska su'aalaha weydiinayaan waxaa lagu magacaabaa Richelle Waterman. Markii ay jirtay da'da 16 sano waxay la heshiisay saaxiibkeeda iyo nin kale si ay u disho hooyadeeda kadibna ay ka dhigto in hooyadeeda ay ku dhimatay shil baabuur. Haddaba maxaa ku kalifay gabadhan inay sameyso fal dambiyeedkan aadka u fooshuxun, sidoo kalena ay ku dhiirato inay disho mid ka mid a waalidiinteeda? Intaan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janalka, fadlan ku soo biir adigoo saaray subscribe si muuqaal walba aan soo gelina uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. afar iyo tobankii Noofeembar sannadii 2004, magaalo yar oo lagu magacaabo Greg ee ku taala gobolka Alaska ee dalka Mareykanka, booliiska waxaa soo wacay nin ugaarsada ah kaasoo sheegay inuu arkay gaari ku dhex gubanayo keynta dhexdeeda. isla markiiba booliiska ayaa si degdeg ah ku soo gaaray goobta, waxayna u imaadeen gaarigii oo wada hariyay qiiq, sidoo kalena aad u gubtay. Markii ay fureen gudaha gaariga, waxay arkeen wax ay aad uga naxeen. waxaa meesha ku gubanayay ayaa ahayd haweeney aad looga yaqaanay magaalada. markii hore booliiska ayaa u malaynayeen inuu ahaa shil, balse waxaa jirtay dhacdooyin ay booliiska goobta ku arkeen kuwaasoo keeni kara shakiga ah in haweeneydan ay ku dhimanin shil balse la dilay. su'aasha inta badan ay booliiska isweydiiyeen ayaa ahayd maxaa meydka haweeneydan dhigay kursiga dambe ee gaariga haddii ay ahayd darawalka gaariga. baaritaano dheer kadib booliiska ayaa ku dhawaaqeen in haweeneydan ay ku dhimanin shil balse la dilay. Laura iyo Doc Waterman waxay ahaayeen lamaane caan ah oo laga ixtiraamo bulshada dhexdeeda, waxaana u joogeen wiil iyo gabar lagu kala magacaabo Jeffrey iyo Richelle. dadkii deegaanka ee aqoonta u lahaa Laura ayaa ku tilmaameen inay ahayd qof naxariis badan, sidoo kalena aad ugu dadaasha carruurteeda sidii ay ku gaari lahaayeen mustaqbal wanaagsan. 13-kii Noofeembar, Laura ayaa fiidkii ku qaadatay rug ganacsi, taasoo uu ka socday shir ay isugu imaadeen dadkii deegaanka, halka ninkeeda Doc uu ku maqnaa meel ka baxsan magaalada. sidoo kalena gabadheeda Richelle ayaa ku maqneyd magaalo lagu magacaabo Anchorage si ay halkaas uga qayb gasho tartanka kubadda kolayga. kadib markii uu soo idlaaday shirka, Laura ayaa keligeed soo aaday guriga, waxayna isku diyaarisay inay seexato. laakiin nasiib darro habeenkan ayaa noqon doona habeenkii ugu dambeeyey ee nolol lagu arki doono Laura. Doc iyo Richelle ayaa guriga ku soo laabteen maalintii xigtay, waxayna ka war heleen Laura oo ka maqan guriga, sidoo kalena u yaalin gaarigeedii. sariirta Laura ayaa ahayd mid gebi ahaanba isku dhex yaacsan, sidoo kalena ay dhalo khamri ah dul taallo miiska dushiisa. midda la yaabka leh ayaa ah in Laura ay gebi ahaanba cabbi jirin ama isticmaali jirin khamriga. Doc ayaa meel kasta ka raadiyey xaaskiisa, wuxuuna wacay dhammaan Laura asxaabteeda, laakiin nasiib darro qof walba wuxuu u sheegay inay ugu wardambaysay habeenkii shirka. Doc oo markan u muuqdo mid aad uga welwelsan in xaaskiisa ay ku dhacday masiibo ayaa wacay booliiska. iyadoo weli nolol iyo geeri lagu helin Laura, Richelle ayaa go'aansatay inay aado dugsigeedii. macallimiinta ayaa sheegeen in Richelle markay imaanaysay dugsiga ayba u muuqanin qof ay ka maqan tahay hooyadeeda. macallimiinta ayaa u imaadeen waxayna weydiiyeen in xaalkeeda uu fiican yahay iyo in kale, waxayna ugu jawaabtay in hadda ay haynin murugo sababtoo ah waxaa laga yaabaa hooyadeeda inay cabtay khamri zaa'id ah ayna sidaas ku gashay shil. arrintan ayaa la yaab ku noqotay macallimiinteedii iyagoo aad ula yaaban qof ay ka maqan tahay hooyadiisa haddana sidan u hadlaayo. intaas kadib iyadoo ay wakhti badan ka soo wareeganin, waxaa la helay gaari ku dhex gubanayo keynta dhexdeeda, sidoo kalena ay ku jiraan haraadiga qof bini'aadam ah, waxaana la sheegay wakhtigaas in Richelle ay joogtay dugsigeedii waxbarashada. isla markiiba booliiska ayaa codsadeen in dhammaan qoyska Waterman ay isugu imaadaan guriga si baaritaano hordhac ah loo sameeyo. intaa kadib booliiska ayaa xaqiijiyeen in haraadigii laga helay gaariga dhexdiisa ay 98% ay u badan tahay meydka Laura, laakiin hadda ay si buuxda u xaqiijin karin. qoyska Waterman ayaa aad uga naxay warkan ka soo baxay booliiska, balse murugadoodii ayaa si laba jibaarantay kadib markii ay booliiska u xaqiijiyeen in Laura ay ku dhimanin shil balse la dilay. Doc ayaa aamini waayey in Laura la dilay, wuxuuna sheegay inuu aad ula yaaban yahay sida ay suurtagal ku noqotay sababtoo ah Laura ayaa ahayd qof bulshada dhexdeeda laga ixtiraamo, ayna jirin qof ugu yaraan ay ismandhaafeen. su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah yuu noqon karaa qofka dhibaateeyey Laura oo kula kacay dilka naxariis darrada ah. kadib markii ay booliiska xaqiijiyeen in la dilay Laura, dambi baarayaasha ayaa amar buuxda ka heleen maxkamadda, taasoo u fasaxayso inay si buuxda u baaraan guriga qoyska Waterman.
dambi baarayaasha ayaa guriga ka heleen agabyo kala duwan sida gloveska gacmaha la gashto xarig iyo fiilooyinka korontada guriga ayaa sidoo kale u muuqday mid aan waxba laga qaadanin isla markiiba booliiska ayaa ogaadeen in qofkii ka dambeeyay dilka uu yahay qof aan sida uga sii fogeyn qoyskan dambi baarayaasha ayaa bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan dadkii aadka ugu dhowaa Laura iyagoo ka bilaabay Doug iyo Rachel laakiin dambi baarayaasha ayaa xaqiijiyeen in Doug uu ku maqnaa meel ka yar baxsan magaalada waxaana sidaa looga saaray dadkii aadka looga shakisanaa booliiska ayaa ogaadeen in Rachel ay saaxiibo dhow la tahay laba nin oo lagu kala magacaabo Jason Arendt iyo Brian Reddle kuwaasoo da'ahaan aad uga weynaa iyada Rachel ayaa la sheegay inay jirtay 15 sano markii ay la saaxiibaysay Brian kaasoo asagana jiray 24 sano markii ay in muddo ah wada socdeen Brian ayaa Rachel baray saaxiibkiisa Jason kaasoo asagana sidoo kale jiray da'da 24 sano hooyadeeda Laura ayaa la sheegay inay aad uga soo horjeeday xiriirka ka dhexeeya Rachel iyo Brian waxayna ahaayeen kuwo mar waliba isku khilaafi jiray xiriirkan dambi baarayaasha ayaa u yeereen Brian iyo Jason si su'aalo looga weydiiyo dilkan balse waxay labadooduba dafireen inay wax lug ah ku leeyihiin dilka Laura iyagoo markaasna ku andacooday in labadooduba ay wada joogeen guriga Brian habeenkii u dhacay dilka laakiin markii dambi baarayaasha cadaadis dheeraad ah saareen Jason ayaa cabsaday wuxuuna daha ka qaaday in Brian uu yahay dilaaga una asaga kaliya waday gaariga wuxuuna ogolaaday inuu ku marqaati furo Brian Brian ayaa asagana dhinaciisa sheegay in Jason ay isku mid ka yihiin ama ay ka wada siman yihiin dilkan intaas kadib Brian iyo Jason ayaa la keenay saldhigga waxayna ugu dambeyntii labadooda wada qirteen dambiga iyagoo tafaasiil faahfaahsan ka bixiyeen dhammaan wixii dhacay habeenkaas Brian ayaa la sheegay inuu wada xiiray dhammaan wixii tin ahaa ee ku yaalay jirkiisa si uu wax caddeyn ah meesha ugu reebin markii uu imaanayo guriga qoyska Waterman I took her down to the kitchen and asked her to point out where her purse and her keys were. She pointed with her hands. Then I went and got a wine bottle. I took the gag off, undid her hands, asked her where the glasses were, wine glasses. She pointed it out, gave the wine glass to Lori, filled it up, told her to drink. She drank. kadib markii uu xuku cabsiyay dhala qamri ah wuxuu ku qasbay inay fadhiisato qaybta dambe ee gaariga asagoo markaas u kaxiyay gaarigeedii meel keyn ah halkaas oo uu sidoo kale ku sii sugayay saaxiibkiisa Jason markii ay imaadeen keynta Brian ayaa gaariga ka soo dejiyay Laura wuxuuna isku dayay inuu ka jabiyo qoorta kadibna dilo si dadka ay ugu maleeyaan inay ku dhimatay shil balse Brian ayaa u suurtageli waysay inuu sidaas sameeyo markii ay u suurtageli waysay inuu ka jabiyo qoorta Brian ayaa qoorta dhowr jeer mindi kaga dhuftay ilaa markii dambe uu ceeji ku dilay intaa kadib markii ay wada qirteen dambiyadoodii dambi baarayaasha ayaa rabeen inay wax badan ka ogaadaan sababta ay ugu kaceen dilkan fooshuxun maxaana ka dhexeeyey iyaga iyo Laura jawaabta ay bixiyeen labadan gacan ku dhiigle ayaa ahayd mid naxdin leh sababta ay u dileen Laura ayay ku tilmaameen inay badbaadinayaan Rachel dhanka kale Rachel ayaa lahayd website ay ugu magacdartay My Creepy Life kaasoo ay ku soo qori jirtay eedeymo ay u soo jeedinayso hooyadeeda iyadoo ku eedeynayso inay ku xadgudubto sidoo kalena mar ay ka soo tuurtay jaranjarada Jason ayaa sheegay in Rachel ay u sheegtay xadgudubyada ay ku hayso hooyadeeda sidoo kalena ay tusisay nabar cadeyn u ah xadgudubkeeda wuxuuna ku adkaystay in Rachel ay ahayd qofkii keenay fikradda ah in la dilo Laura intii lagu guda jiray wareysiga Rachel ayaa sheegtay in waxa uu sheegayo Jason ay marnaba dhihin iyadoo sidoo kale sheegtay in ayba la soconin in Jason iyo Brian ay qorsheynayeen inay dilaan hooyadeeda waxay sidoo kale Rachel aad u eedeysay hooyadeeda iyadoo mar sheegtay inay ugu goodisay inay mindi ku jarjari doonto kadibna ay hilibkeeda suuqa ku iibin doonto eedeymahan ay soo jeedisay Rachel ayaa loo waayay wax caddeyn ah iyadoo sidoo kale dadkii aqoonta u lahaa Laura ay sheegeen in eedeymahan ay yihiin waxba kama jiraan Rachel ayaa wareysiga labaad sheegtay in Jason uu ahaa qofkii soo bandhigay in laga takhaluso hooyadeeda balse iyada ku gacansiirtay ayna marnaba ka filaynin Brian iyo Jason in ay fal noocan oo kale ah ku dhaqaaqi doonaan laakiin dambi baarayaashii ayaa Rachel weydiiyeen haddii ay waxba ka ogeyn ama ay kala soconin dilkii hooyadeeda siday ku ogaatay in hooyadeeda ay ku dhimatay shil gaari kahor inta aan la helin meydkeeda Rachel oo markan u muuqato mid ay ka soo xirantay waddo walba oo marmarsiyo ah ayaa qiratay dambigeedii balse waxay sheegtay in qorsheeda uu ahaa keliya in la cabsi geliyo hooyadeeda balse qorshaha dilka uu la imaaday Jason 19kii November sanadii 2004 Rachel, Brian iyo Jason ayaa si rasmi ah xabsiga loogu taxaabay iyagoo lagu soo oogay in ka badan 10 dacwadood sida shirqool, afduub iyo dil heerka darajada koowaad ah
ريان ayaa qirtay dambigiisa waxaana lagu xukumay 99 sano oo xarig ah halka Jason lagu xukumay 100 sano oo xarig ah maadaama uu gacan ku siiyay Ryan dilka Laura sidoo kale uu asaga ahaa qofka keenay qorshaha ah in la dilo Laura Rachel ayaa diiday inay qirato dambigeeda waxayna dacwadeeda soo jeetamaysay ilaa sanadii 2006 iyadoo Ryan iyo Jason ay ku marqaati furayaan si kastaba ha ahaatee maxkamadeenteeda ayaa ilaa sanadii 2011 ka socotay waxaana lagu helay dambi ah inay wax ka ogeyd dilka balse ay si ficil ahaan ah uga qayb qaadanayeen dambiga waxaana lagu xukumay 3 sano oo xarig ah haddaba hadii aad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay 3 sano ee lagu xukumay Rachel taasoo aniga xitaa ila noqotay la yaab intii aan diyaarinayay muuqaalka haddaba daawade sidee u aragtaa 3 sano ee lagu xukumay Rachel ma isleedahay waxay u qalantay in lagu xukumo waqti inta ka sii badan maadaama ay gacan weyn ku lahayd qarajintii loo geystay hooyadeeda Laura fikirkaada waa inuu muhiim oo waxa noogu reebi kartaa dhanka commentiga sidoo kale ha ilaabin inaad like saarto muuqaalka si ay noogu noqoto dhiirigelin